نبض صاحبي يا الأوحان هاي برخة سليمان قرال تاني واشيكة دا ويل شلكو واي لغو هيسا او كنول ديگان كشلي مالي او هرگيسا وچرا كوب اي سديا ترمغال داغ جادا باري شلي مالي شان اي افر ترمغال داغ ايو دنكا قلبيتكا كرالا يا مغالا دا او دويني حرونتا غوال قداد مرد او كترسن يهي ديگان كني قوفكا انكا هاليو واحمد سعيد محمد ويل دلن يراو اللحاتكي سكو واي شل حوكتي سوي waxaan magaalada Hargeysa ka dhaqaaqay xilli goorsheegtu qoreysay 8dii iyo barkii fiidnimo waxaan u aqta saaray laamiga madaw ee dhaxda iyo labada dhan lagu hareeray khadka dahabiga iyo cadaanka hal abaara markaan u saaray laamiga madaw ayaan u dhanka bari magaalada dubato uga degnay wada xagaafa ayaan u lahayay farta sheeg baabuurka aan wadanay dambayntii 12 iyo 12 waxaan u gaarnay deegaanka Shilimaar hawshaan u socdaa waa Axmed Saciid Maxamed uu dhalinyara oo naafaa maadaama aanu xili damba gaarnay deegaanka Shilimaar sheeko iyo sheekh ka dib aanu iska seexanay waasan ayaan u bariyay alxamdulillaah qisada Axmed Saciid halkan ayay ka bilaabmaysaa kadib dhaqaatiir ee dalka haday tahay iyo dibadda oo kale ee ma jiraa tacaal lagu sameeyay ama dhaqaatiir aad tagtay arma noocaasi dhaqtar ee gudaha aan tagay mooyaane dhaqtar dibadda aan tagay aan xisbiga markaa gaariga ma ku kareystay mise aan xisbiga uu loolinayo yaa xase aan xagad ka loolinayo xisbiga gaariga aanu ma lahayn rakaabana waan gartay ha qolada xisbiga aan qaaday dhaqtarka weyn baan la keen waan gartay marka wax noogu yibi gudoomiye xisbiga aan wadani Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ha Cabdiraxmaan waan gartay marka wuxuu yiri hadii halkan wax lagaaga qaban waayo aniga ayaa ku qaadi doona dibad waan gartay marka muddo intee lagu daawacan qabtay marka oo aad daawacantay waxaan qaba imka inta 2017kii marka waxa weeyaan waa 2017kii marka waxa weeyaan 4 sano oo buraa ha ee daawac qabtaa kadib xadaay maamul kugu soo noqday arkii dhaqaatiirtii hadii dalka laga jawaab wax jawaab xisbiga wadani baa ma anigu uma tagin isaguna mar dambe horta maanan is arag haa isaguna kuma soo noqonaano maan kadib tagin aan dhaqaatiirta dalku ma cadeeyeen oo dhaawacaaga ma idhaan waxba laga qaban karayaa aan hadii dhaqaatiirta dibadda la helo kala tusaale ahaan haa hooshay dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aan fariin nooc ayaa baad u dir lahayd oo maxaad si kocsan lahayd in ka garsiyo waxaan tagi garsiisaa inaan isoo duceeyaan horta marka labaad inay haddii waxay gargaar gutar karaan gargaar gutar Axmed Saciid Axmed wiil ka dhalinyarada ah ee dunida kala ahaa hamiyada kala duwan wuxuu dhaawacan oo xanguulaha ka soo gaaray uu ku waayay cagahiisa sidoo kale sheegay wuxuu qabaa dhaawacan muddo 4 sano ah wuxuuna ku soo gaaray isagoo ololeynaya xisbiga mucaaradka ee wadani sanadkii 2017 Axmed Saciid sidaad aragtaan saaxiib yar wuxuu ku nool yahay gurigan oo ku yaala baadiyaha fog ee Shilimaare goor hore waan wada hadalay wuxuu ii sheegay inuu waqtiga iyo waayaha isku dhaafiyo barnaamijyada soo galiyo baraha aan maamulo ee tooshka siyaasadda iyo dowliba halkan intahay meel bilaateena si uu khad u helana u galo masafo dheer Axmed Saciid waxa uu sheegtay inaad ku xulantahay bogoyga tooshka siyaasadda oo aad u daawato
aan waa tahay dawladeysha ku xiran aan waxa kala qisa isoo gaadhiba jirto in halkan aad joogto oo ah aan shilimaale oo ka tirsan gobolka Dadmadeed aad halkan degan tahay aan atheenadu ay ku yartahay waxaan maqlay in gaari aad leedahay oo noha ah oo aad iga ku ah aad meel yar atheenada geysad baan wishayda aan sidee ku soo daawato waa dhab arrinka waan ku soo daawanaa dhanagii dhalinyarada aan saaxiibkan hay in isku dhow intaan gaariga kaxaysanay aan tagnaa meesha ay dhaantadu noogu dhowdahay gaariga bira ayaa igu xidhan labadeeda gacmood oo qali ayaan ku kaxeeyaa iyo maskaxda hawsha dadka waan gaadhsiinayaa gudoomiyaha xisbiga wadani iyo xisbiga wadani laftiisaba xisbiga qaranka iyo ummadda soomaaliyeed intaba muuqaalkaaga waan gaadhsiin doonaa waxaan kugu imi markaan xogtaada helay barnaamijkaaga ama warkaagu soo gaadhay waxaan ku qasbanaaday inaan ku imaado sidoo aragta kulankiina marna maysa tooshkasada laftiisa ku imanaya in badan baan horta ku sugayo aan aniguba aad ku doonayay in aragtidaada oo qura inaan arko anigoo wax kaleba kaaga baahnayn maasha allah maanta waan kulanay ba waxaan u eegi doonaa gudaha ka dhigo bal qaabkii baynu bilaabi doonaa bal halka saxaabkaad gaariga u kaxayso oo kale iyo ardii oo baynu eegi doonaa gudaha ka dhigo axmed siciid uu socdaya 4 sano ka hor sida adigoo kale ama anigoo kale haddase wuxuu u dhexeeyaa gaari curyaanka iyo gaarigaanu hadaahay beri ugu xidhan yihiin kaasoo uu isticmaalo baahiyihiisa maadaama uu jogo dhul fog oo miyi ah oo aan dawooyinku gabaabsi ku yihiin ama laga helin waxaan ka codsanayaa ummadda soomaaliyeed ummadda islaamka meel kastii carreeda ka joogaan xisbiyada xukuumadda siiba xisbiga wadani inay hoos u eegaan arrinka axmed waxaa jirta oo kale dhanka isgaarsiinta in dhibaato ka haysato oo masaafo ugalo iminka markuu doonayo inuu qof kala hadlo khadka ama meel kale oo buur fuulo axmed rajo fiican buu leeyahay wuxuu ii sheegay in aan dalka waxba lagaga qaban karin balse ay dhakhaatiirta guduhu sheegeen in dhaawaciisa iyo xanuunkiisa lagula tacaali karo dhakhaatiir dibadda ah markii macluumaadkiisa lala wadaagay axmed rajo ayuu leeyahay waxaan ka codsanayaa inaad garab istaagtaan dadka soomaaliyeed iyo ummadu muslimiinta islaanfalka jecel aniga awooddaydu waa codkayga waana inaan codkoodayda soo gaadhsiiyo kuwaan codkoodu gaadhi karayn kuwa wax gaadhsiin kara axmed yare waxaan rajaynayaa mustaqbal fiican iyo inuu xanuunkiisa dawo loo helo eebbe subxaana watacaala waxaan u weydiinaya inuu caafimaado oo cagihiisa dib ugu socdo sideenoo kale ama sidaad oo kale oo uu insha allah ka dego labadaa gaari ee uu saaran yahay halkan aad joogtay imika xaafada aanu ka nimi imika waxaan socnaa buurtii atheen ma laha marka xaafada halkan kusoo dhaqaaqanay masaafe u jirta halka yaani deegaankan shilimaale ee ka tirsan gobolka Dadmadeed ee aad ku nooshahay miyaanay joogeen shirkadaha isgaarsiinta Sobtel iyo Telson waxaad Telson khali ayaa joogtoon macluumaadkii aan ku wada xidhin biraha halkan nagaga dhow oo atheenkoodu ma joogo koolka mooye laakiin dhaata ma keenayo khad ma keenayo haa ma keenayo marka adiga asxaabtaadu gaariga ma soo kaxaystaan oo hada adan yar halkan aad timaadaan dhaatadu joogto ama atheenku oo buurta ninkaan ku soconaa haa oo aad tabra bishada ku daawataan xogtaadu waxay soo gaadhsiiyey in la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Xuseen Agtar oo aan saaxiibnahay mar baynu soo wada hadalnay waxaan go'aansaday inaan ku imaado arrintaada si la ifa kula kulmo aadan u faraxsanayn inaan kula kulmo waxaan rajaynayaa warkaaga inaan gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed dadka aqoonta u leh dhaawacan kusoo gaadhay cagahan nadaafada ka noqotay shilka ilaahay baa ku kanay kolley waa assembliga ku balleegayaa ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa inuu caafimaad tusiyo oo adubahaaga dib ugu socoto waan ku imi saaxib maasha allah mar hadda aad ii timi in badan baan aragtidaada aniguba aad ku raadinay axmed siciid maadaama uu yahay wiil naafa oo lagu hiisa shilku waayey
gaariga soo kaxay station joogan ay tahay meel aan lahayn baahi aasaasiga si adeegyada shirkadaha Telecom iyo Somtel gaariga soo kaxay waxna fura buurta halka ka muuqata si waqtiga iyo waayaha isugu dhaafiyo barnaamijyada iyo waxyaabaha ku jira baraha bulshada ama asxaabtiisa u raxiyay markuu lagu haqabay ay wada hadli jireen aan buurta soo Ahmed Fura wadalka ka soo muuqata taas aad tii ugu dhaw aan waxa rajaynaya shirkadu inay deegaanka gaarsiin doona adeegyada Ahmedna aan waxaan rajaynayaa in umada Soomaaliyeed aan garab istaagno aan u caawino aan lambarkiisa ayaan ku soo qoray Ahmed saaxiibyaal waxaan ahay barqad salaaban galaal samafalmaahi balse waxaan ahay soo gaarsiiyaha samafalayaasha kuwa samafalka u baahan ama codkoodu aan meel dheer gaari karin.